وهرين وح أن ويدي سرية كاس ودواء يوسف راجع سودا وأركو إن حلك على قطعة. هذه هذه ونحسن تهدول لما ضابط بسنا نقفك ما علينا مسؤولية وخبطه ما علينا مسؤولية على قطعة أركا سوى نحسن أركا وحن ما. إن تليها كبدلا يا ما إسلام هاي هون شاسي وكسي وذي كره نشاط. طبعاً. وحن ده كراها. إن مدة عيد حلك مسوي هيسي اسمها عيدا كمان تجرن وتصوم مرة مرحلة ذك كل دول. ما حد كقي مين لحي ما أنت عيدا كصوم عليه. تي أهاني يتراها. والله هذا ما حصل طيب وسؤال هذا يعني هذا صي على هذا مهم وحن ده كراها عيدا كحلو كطرف صوم عليه ما أنت بيشو مرايو وعلى هذا يا دوا نكسن وحن إسلام يهتاس حتي برشة صوم عليه أيابا أيابا هيسي جواب كذا. ترى العيد كنا طبعاً بدوي كودة بيسرع أيوك عضي ويوم مسؤوليات وين أو أي تهاي أبن قتل كان إلى لو رجعنا هرتال دولة الصومالية وقت فنتي كار هيجلس أرنتا نمبر كا يوم حوا هيجلس روا قادس ترى العيد كنا بيلا في عنا مريسا تهاي ذا العيد كنا وحد كتر يبي كتابة صناديق كودة بيسبدل هذا يقولها استبجوك هاي العيد كقرن كأي جارين يقوم هاي ما تجوعان أيات كتر يبي كتابة صنا مركا waxaan ee karaa yar aad iyo aad waxaad hadda xilka wareejinaysaa iyadoo dagaal ka dhanaa al-shabaab uu socdo isbeddelkan saameyn ma ku yeelan kara howlaha hadda socda ee masa islaada waa ay ahayd xil ku haboon in isbeddel saas u dhaco walaa horta in taas horta wax ay aniga in la weydiiyay tahay ma aha taas horta waxa haboonaa lahayd ama fiicnaa lahayd ee masuuliyiin tahay madaxda qaranka isbeddelka sameeyay su'aashii la weydiiyay waaye حقا أي فيو أيضا هشوي حي شيء عيان إن أديك أي وزير كجاش عندك مدو وذا شقين أيضا لهين تانا أي كم تهيد وحيابها كاني إن إثبتل كان لصمايو أو أي أتكات شقدي أذ وذا قبل لهيدين محاد كت المعامل لهيد وذا شقين تي كالد حيسي وزير كجاش عندك كاس وحوى وسارة كاشانك ووسارة كاشانك شقي واجبات إلى هاي تلس قعيدا كحوك طلق صوماليتنا وتلس قعيدا كحوك طلق صوماليت شقي واجبات يولي هاي كرجوكتين يوحي بها الله مدح كحي تلس كي وسارة كتحي مركا كاس وحدة ليها أنا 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 وجوابها يا ماهر وحدس ليها واسك حضو أنا صلي غير لي أديك روح أكون مقعابي مدحويني هوري محمد عبد الله الفرماجو إن markii uu dhacana madaxweynaha cusub oo aad la shaqeynaysay ee madaxweyne xasan sheekh maxamed kalsooni intee leeg ayuu madaxweyne xasan ku qabay hawshii aad haysay waxaan isleeyahay 100% kalsooni oo uu ku qabay muhiim ma ahan mar anaga ciidanka hadaanahay ciidana magacowday ciidada beesha joogta muhiim ma ahan waxa muhiim waajibaadkeena iyo shaqada loo taalo in aan qabano fahmina karno taas markaa waxaan isleeyahay wax ugu baahan su'aal ma ahan ومدحونه مدحوني قرن كواهي مدحونه هاي مقعابنا وقتي وهي مقعابة هيدا قف قف كم مقعابة كريه تهيد تلك المسؤولية هاي هاي أيوه هاي أيوه يقوم مقعابي مدحوني قرن كأيوها عيدا كصوماليا وحال الشيء إن عقبضها كده حجرا أي كمديهين إن أي جيران سراكيل إيدا مو لده كترسن لكن هرجو غيال بلدنا oo iyagu hoggaamiyaal iskood u hubaysan ah marba hadda inaan arabka ku dhufto laakiin labada shabeelay u badan yihiin en sidoo kale waxa jira hub iyo ciidan beeleedyo laakiin dawladda iyo ciidanka qaranka u adeega laakiin aan ciidanka hoos imaanin ataliyaha u tahay bal xaaladahaasi ka waran ka taliya ahaan caqabado intee la eegaad kala kulmaysay muddadii aad xilka marka aan runta ku sheego walaashay waxa waaye saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama hay'adaha abniga ka tirsan ee aan hoos tagin chain of command-ka iyo hoggaanka iyo meesha ay ka tirsan yihiin aan hoos tagin oo gaar u taagan oo hubkooda gaarka wato gaadiidkooda gaarka wato horta aniga ma ogi taas waxa fiicnaa lahayday in yacni aad adinka ka maxuu ahay aad ku samaysaan bal horta hubin inaad ku samaysaan arrintaas waa arrin sax ma ahan way jiraan sida la socotaba dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday dadka Soomaaliyeed maadaama muddo dheer ay u argagixiso caalamiga ay la dagaalamayeen dhibaato badan ay dadka ku hayeen dadka Soomaaliyeed in ay qarankooda garab istaagaan ciidamadooda garab istaagaan hubka qaataan cadawgana ay la dagaalamaan dadka hubaysan oo qabaailka ah oo dawladooda garab istaagay oo sida iskooda isu abaabulay oo ciidamadooda garab istaaga way jiraan laakiin saraakiil hub ayagu ay leeyihiin iyo gaadiid ayagu ay leeyihiin meel la taagano arrintaas arrin sax ma ahan ciidamada waxaa lagu soo tababaray Soomaaliya dalal kala duwan waxayna la yimaadeen noocyo kala duwan oo tababaro ah culays intee leeg ayaad madaxdii ciidamada haddii aad tihiin arrintaasi aad kala kulanteen
runtii arrintaas waa arrin caqabadeeda iyo culayskeeda leh sax waaye way jirtaa ciidanka doctorinkiisa iyo tababarkiisa iyo wixiisa inay mid yihiin ayaa fiican laakiin duruufaha jira iyo xaaladda maanta waddankeenu ku jibiyo ayaa kaliftay oo sabab u aheeday arrintaasu inay sidaa u dhacdo laakiin waxaan dhihi karaa haddana maantay meelo waxaan soo gaarnay aan tababaradooda habkii aan ku miday lahaynay iyo sidii muxuu ahay sheega ciidamadaas marka ay tababarada dibadda ay soo dhammaystaan wixii ka dambeeya inay muxuu ahay tababarka hore la mideeyo qorshayaasheeda ayaa meel fiican soo gaaray waxaanaba rajaynaa oon isleeyahay sida hadda qorshuhu ahaa ama meelaha hadda wax noo marayeen taliskuna uu dabcan uu sii raaci doonyo meelo hadda wixii ka dambeeya ciidamada caadiga ah ama adableyda aan bannaanka loo qaadi doonin ayaa soo gaarnay oo dalka dhigiisa lagu tababari doono saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dadka xirfadlayaasha normaliba sida ay aheeday way sii socod doonaan oo dalalka dibadda ah iyo dalalka aan saaxiibada nahay dabcan tababarkoor waa lagu soo sii doonaa laakiin waxaan isleeyahay waqtiyada soo socda waa ka maarmi doonaa kuwa hore loo soo tababarana tababaradoona gudaha dalka ayaa lagu miday doonaa kuwa cusubna waxaan isleeyahay dalka gudihiisa ayaa lagu tababari doonaa haddii ilaah yidhaah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano kala duwan waxay muujinayeen in ciidamada tusaale ahaan dagaalka ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka masagawaay ciidanku waxaa ka muuqatay habacsanaan badan meelo badan oo horey dagaalo loogu galana waa ay ka jirto inkastoo amisoomta laftirkeedana culaysyadaas ay wajahaysay ma isleedahay difaacyada ay hadda admis ku jirto ciidanka soomaaliya waa xajin karaa horta waxaan rabaa inaan laba kugu kala qaado horta ciidanka xooga dalka soomaaliyeed muddadii aniga hadda aan kolay taliyaha ka ahaa labadi kun iyo kasoo bilow 19 ilaa maalinta maanta ah haddaa dib horta historiga u baarto dagaal meelo uu ka dhacay oo ciidamana ay ku dhinteen ciidamana ay ku dhaawacmeen way jirtaa mar haddii dagaal la galana sideedaba dagaalan gala dhimana maayo dhaawacmina maayo horta meesha ay ku qoran tahay taas waxay u baahan tahay horta in baaris kale lagu sameeyo horta lasoo ogaado oo xirfadeeda iyo caqliga noo sheegaya horta in dib loo raadiyay u baahan tahay laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidanka xooga dalka soomaaliyeed kasoo bilow 2019 ilaa maanta oo aan marayno 2023 goob ay iyo cadowga ku dagaalameen gacanta cadowga gashay ee lagala wareegay ee ay sidaa uga huleeleen ciidamada qaranku horta ma jirto haddaad gadaal u raadiso dagaallo way dhacaan cadowga jab badan ayaan gaarsiinay meelo badanna muxuu ahay ii sheegay ciidamada ayagana muxuu ahay ii sheegay guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahay ayay ka gaareen hadday noqo laheeda deegaanada la xureynayay hadday noqo laheeda muxuu ahay difaacyada cadowga ay kusoo weerareen guulo aan kala go' lahayn ayay ka gaareen meelaha qaarkood yes way jiraan muxuu ahay ii sheegay cadowgu inay ciidamada ay wax ku ay ku gaarsiiyeen ay wax ku yeeleen laakiin haddana waxaa dareemi kartaa ciidanku kalsoonida iyo dhiiranaanta ay qabaan waktigaas kasoo bilow markii ciidamada soomaaliyeed ay bilaabeen ayagu inay si iskooda ay u dagaal tagaan oo ay dalka hore xureeyaan ilaa maalinta maanta ah goob dagaal waa ka dhacyay dad waa ku dhinteen laakiin ma dhicin goob cadowgu yala wareegay oo si nabada annagaa dowladda meesha dib uga qabsanay ay yidhaheen haba yaraatee ma jirto marka taas horta taas aan kaa leeyahay arrinta ciidanka habacsan mar walba media waxaan ka arkaa oo raba or fursad hana uga faa'iidaysto ciidanka waa la gaalay ciidanka waa la micnaheeda weerar marka uu dhaco ciidanka in la gaado aysan foojignayn ma ah laakiin dee weerar waa u dhici karya micnaha ma ahan muhiimaddu ma ahan ma la weeraray masalamo weerar waa u dhacayaa laakiin natiijada ayaa muhiima ciidamadii ugu dambeeyey tababarka soo dhamaysta waxaa ka mid a ciidamadii lagu soo tababaray eritrea maxay ciidamadaasi kaga duwan yihiin ciidamadii hore oo aada isdhihi lahayd ama waa tayo wanaagsan ama aa isdhihi lahayd way fiicnaan lahayd in loogu daro waxaan isleeyahay waa oon ciidamada ciidamadu waana dhalinyaro soomaaliyeed waana dhalinyaro muxuu ahay sheeg xirfadaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka kalena loosoo siiyey marka wax farqiya oo ay uga duwan yihiin ma jirto ciidamada kale waa waxay lamid yihiin xooga dalka soomaaliyeedkiisa kale waxaa nagu maqaala ah in dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay masagawaay oo kale ay ciidamadan xirfado aan horey ciidamada kale u isticmaali jiran ay isticmaaleen oo ay ka mid tahay inay iyaga laftirkooda waxyaabo qarxa inta qaataan ay gudihii al-shabaabka u galeen markii dagaalku uu kululaaday taasi ma tahay xirfad aanay horey ciidamada u haysan oo ay ciidamadan eritrea adeegsadeen taas horta normali waxay kamid tahay tabta muxuu ahay ii sheege ciidanka iyo tabta dagaalka qeyb kamida waay mar walba marka dagaal dhaco dee maalin walba dee lamana soo bandhigo mana ahan nabanaba ahan wax u baahan hadda in lasoo bandhigo laakiin ciidamadu mar walba ay dagaal galaan xirfado kala duwan iyo xirfado hore tababarka ayay adeegsanayaan
taasina dabcan waa xirfadaha dabcan ee la soo baray xirfad kamid oo way marka ma dhihi karno ciidankii god weyn ma dhihi karno laakiin waa xirfadooda caadiga ahay oo ay cadawga kula dagaali lahaayeen marka ma waxaa jira unugyo gaar oo tababaradaasi la siiyo tala intee leeg ayaa sahawlgalkaas oo kale fulin karta oo ciidamada ka mid ah maxaad ula jeedaa markaas yani in askartu ay inta qaataan ha inay askartu inta qaataan waxyaabaha qarxa ay gudaha u galaan al-shabaab oo ayaga ay qarxaan meel kale jeeda ha maya anagu taas waxaan ku naqaanaa argagixisada ciidamada qaranku ayagoo dagaalamaya oo xamigooda iyo hadafkooda uu yahay inay cadowga dilaan iyaguna muxuu ahay ii sheegaayo qarankooda usii shaqeeyaan ayagoo badqaba ay muxuu ahay ii sheegay ayay sii difaacaan qarankooda taas ayaa dabcan ayaa lagu asbaabiya laakiin ma jirto xubno ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kamid a ama ciidamada qaranka kamid a ayagu inay naftooda xaligaan taas muxuu ahay ii sheegay aqiidadeenna iyo islaanimadeenna iyo aragtideenna ciidanku intaba toona nooma ogola mana sameeyaan ciidamadeenna dowladdu hadda dhul badan ayay shabaabka ka qabsatay dagaalkuna xakad ayuu ku jiraa meelo badan dhul weynna waa yahay dhulka oo waa u ballaaran yahay taasina waxay keentaa la leeyahay in ciidamadiina aagaga ku jira ahi aan muddo dheer lasoo bedelin oo ay difaacyo ku jiraan culays intee leegay taas ciidanka ku keentay falast waa mahadsan tahay runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima ciidamadu horta muddo ayay dagaalka ku jireen waa sax haddana insha allahu tacaala inay sii wadaan ayay u diyaarsan yihiin waxaan isdhihi karaa ciidamada waa sax mar haddii ciidanku dagaal ku jiriyo waxaa fiican ciidamadu inay rotation leeyihiin oo ciidamo isbedela oo ay jiraan markaas muxuu ahay ishaaga ciidamadii waqtigaba hawsha waday ciidamo kale lagu bedelo laakiin haddii la waayo ama aanay markaas fursadahaas oo aanay bannaanayn micnaheedu ma ahan inay hadda wax gaar hoo saamayna ay ku yeelanayso wixii socday sababtoo ah ciidamadu waa ciidamo u carbisan runtii marxalad kasta ee ay ku jiraan inay muxuu ahay ii sheegaa dulqaadkeeda yeeshaan siina adadkaystaan dhulkaa baaxadalahoo la xureeyana insha allahu tacaala waa dhul aad weyn yes laakiin dee yoolka aan rabna weli ma aha yoolka aynu leenahay ama dowladda soomaaliya ay leedahay ama ciidamada qaranku ay leeyihiin waa guud ahaan gayigii soomaaliyeed in nimanka argagixisada laga saaro madaxweynuhu wuxuu ku codsaday wadamada dariska ah in laga caawiyo dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ay codsaday in ciidamo iyo kaalmo kaleba la siiyo ma jirtaa baahi loo qabo in ciidamo wadamada dariska ah gaar ahaan ethoobiya oo kale oo taariikh ahaan aad og tahay culayskii faragelinteedii ugu dambeeyey soomaaliya ay ku yeelatay inay hadda dagaalka kusoo biiraan baahi ma jirtaa keenaysa wadamada safka hore sida ethoobiya iyo kenya iyo jabuuti inay kusoo biiraan falastiin waxaa laga yaabaa sida dadku u dhigaaya inaysan ahayn waxa waaye ciidanka sideedaba waxa lala dagaalamayo waa cadow cadowgaasuna cadow kuma ahan soomaaliya oo kaliya waxaa laga yaabaa marka madaxweynuhu inuu ka fiiriyo saydka ah dagaalku inaanu sii daba dheeraan maadaama qatar guud oo muxuu ahay ii sheege bariga africa ka jirta ay yihiin nimanka argagixisada dowladaha dariskoo dhan inay iska kaashadaan taasina ay soo dedeji karto jabka cadowga iyo dhammaystirkiisa marka saydkaas marka laga fiiriya ha adiga waxaad tahay taliye dhallinyaro ah ilaa meeqa jiraata marka hadda ciidanka loo fiiriyo waa da dhallinyaro ah sareeyo gaasna waa gaartay oo ciidankii xoogga dalka hadda adaa u madax ah maxay tahay waxa xigo aad samaynayso xaggee halkan ka aadaysaa hadda wallaahi aad iyo aad aad u mahadsan tahay aad baad ayay su-aal wanaagsan meesha aan halkan ka aadayo waxa waaye horta weli aniga waxaan ahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed darajada muxuu ahay ii sheeg dabcan madaxda qaranka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee aan soo qabanna ayaan ku mutaysanay iyo ciidanka intii aan runtii ka tirsanaa oo aan runtii fursado qof walba aanay heli karin laakiin dee nasiibka iska aheeday waanaan mahadcelinayo madaxdii kala duwaneed oo waqtiyada intii aan fursadahaas waxbarasho aan ciidanka gudihiisa ka helayo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed hogaankooda soo ahay aad iyo aad aan uga mahadcelinayo saraakiisha marka aniga hogaanka iyo ahayba waxaana isleeyahay ilaa waqti ayaan ciidanka dhexdiisa kusoo jira aqoontaydana aan ku gaaray ilaa heer war college aan ku qaatay taasina ay ii fududaysay ama ay ii sahashay inaan mas-uuliyadaha aan maanta aan haayo aan qabto meesha aan ka aadayana de mas-uuliyadda haddii aan ka dego muxuu ahay ii sheeg xilka daliyaha xoogga micnaheedu ma ahan xilkii a iga degay laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummaddayda aan u hayay inaan ka degay ma ahan
أنت بضم حالي راح ذا أما سراكيش هرا عيدا كأما ضد كدرة يعني مركز حرك الوجود يبي وحيابي أي شيء كان وحكم إذا حا إن ده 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 أي آد ويرتها أي أذقتها إن حل أنت عسلي الأقبط مرة ندع ده ده عقبط ما كنا قط شق ذا وهنجي كرامية ويفضو ضي سيبا سد ضد كودي قايم معهن ويفضو ضي سرنتي وحنا إسلامي هاي دعدو وحكم مهم سن حرفضة يغون تقصوا أي ولاد هاي وحاي كشقينيش marka waxaan dhigi karaa ciidanka xogtarka Soomaaliyeed ariga far runtii ay dadadii dad aad u yartaan ku biiray yes fursado badan oo waxbarashan ka helay heer tababar basiga aan u maray aleeb ofishaalan u soo maray ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb koorsooyin kor iyo tababar kor iyo soo qaatay ilaa staff college aan ku dhex qaatay war college aan ku dhex qaatay dhamaan waxyaabaha soo dhan marka waxaan dhigi karaa dadu macnaheedu inay dadnimadaada iyo maxuu ahaa ii sheegay iyo ay kordhinayso maaha waxaan ma dhihi karaa aniga dacda yar way ii fududaysay hawshan inaa maanta gaashaan soo gaasiyey xilka hadda aad hayso horay saraakiil kala duwanaa usoo qabatay mid ka mid a dadkii lagu barbar dhigay oo baraha bulshada aada ugu jira waxaa ka mid ahaa jeneraal daa'uud cabdulla xirsi oo xilkan hore usoo hiin jiray maxaa isleedahay waad wadaagtaan ama marka aad fiirso taliyaasha kaa horeeyey ee taariikhda soomaaliya ee ciidamada soo maray yaad si gaar ah aada isku tiraahdaa ama qofkaasaa ku dhoweyd ama qofkaasaa ugu hogaan fiicnaa ama yuu yahay hiirogaaga ama qofka aad kor u fiiriso horta waa mahadsan tahay aad iyo aad oo mahadsan tahay laakiin dee maanta hadda halkan waraysigaan kuma saabsana inaan qofna daliilo qofna aan oo ay isheegay amaano taas marka falastiin ay saaxiibadayda horena ugu dhufan rabtay u egta waxaa ii soo haray jeneraal daa'uud oo aasaasihii ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa jarankii dabcan taariikhda ciidamada soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso oo taliya ka noqda waxaana ognahay ciidanka xooga dalka soomaaliyeed aasaaskiisii iyo heerka kalsoonidooda meesha u gaarsiiyey inkastoo dee waqtigaas aanan aniga dee aan waqti aan ka sheekay karo oo aanan inaanu history iyo taariikh ahaan un justi inaanu ka fiiriyo ma ogiye aanan arkin aba aanan ogeyn sida uu ahaa iyo qofka uu ahaa laakiin taariikhda sida aan ku hayno dabcan waxaan haysanaa annaga ka ciidan ahaan taariikhda taliyaha ugu wanaagsana ee soo maray inuu yahay marka waan waxaan dhihi karaa waan ku daysanna han dhihi karaa